saraakiisha ciidanka booliska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xaalada howlgalka sameeyay magaalada Baladweynaha xarunta gobolkiiraan howlgalka kadib waxaa saafada la hadlay taliyaha qaybta booliska gobolkiiraan oo faahfaahin ka bixiyay kormeerka iyo sidoo kale howlgalka xaalada ciidanka booliska ay ka sameeyeen magaalada Baladweyne awr waxaan maraynaa afarta xaafadooda magaalada iyo qaabka ay ciidamada amaanka u shaqeynayaan annagoo kormeerayna ciidamadii kulley waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa ciidamada amaanka oo runtii magaalada si buuxda gacanta ugu qabtay ammaankeeda aadaan ugu mahadcelinaynaa caawana kormeerkayga wuxuu ahaa kormeer aan ku kormeerayno ciidanka amniga sida ay u shaqeeyeen wanaagsan iyo guud ahaan magaalada Baladweyne ammaankeeda waad arkaysaan caawa waxaan joognaa hadda waxaan joognaa xaafadda Hulwadaag laanteeda ilaac khaasatan siigalow wax dhibaato kama arkin shacabka weyna soo dhaweeyeen xaafadaha kalena dhammaantood saasaan u marnay kuwa noo dhimanna waa maraynaa caawa keliyana ma aha muddo ayaan hawshan soo wadnay waxaan leenahay shacabka reer hiiraan khaasatan reer Baladweyne aad iyo aad ugu mahadcelinay runtii qaybta lixaad nagala qaateen xasilinta iyo nabadgelyada magaalada waxaan leenahay dadaalkiina sii wada annagana waadna garab taagannahay haddii habeen tahay iyo haddii maalin tahay intaba sidaan ayaan u howlgeli doonaa diyaar waxaan u nahay cid kasta oo nabadgelyada wax u dhimayso inaan ka hortagno cid kasta oo nabadgelyada shacabka wax u dhimayso naftooda iyo maalkooda inaan ka hortagno qabanno sharciga aan waafajinno kuwa wadooyinka dadka ku dhibaatay waxaan leenahay war wadooyinka ka baxa wadooyinka laga tago dadka safarka yaa la dhibin dadkan yaa la dhibaataynin haddii laga tano sili waayo waxaan u sheegayna inaan gacan biir ku qaban doonno way noo qorshaysan tahay awooddeediyaan leenahay waxaan leenahay iyagana waxaan leenahay hadhow yaanan war kale iyo saanay ahayd iyo wiilkayga waddada ma tagneen iyo silmaanin wadooyinka in nabadgelyo laga helo dadka safarka wadooyinka maraya ay nabadgelyo ku helaan magaalada dhexdeeda nabadgelyo lagu helo annaga midda aan ka shaqaynayna taas waay cid alle ciddii ka hortimaadana awood ayaan u leenahay waana la tacaamuraynaa insha allahu tacaala qof kastana sharciga ayaa ka weyn maxamed tuune ciilaa wararka telefishinka star Baladweyne